مناسبات لغو ده فروي اديقه مساعده او فوذيني اياه اديقه ده سفر كا قدشه ده عمره ده ايا لغو قبتي مقالة مقدشو وحنا كسو قيب غالي مناسبات ده فريتان كا قيبها كالدوان ايه بلشه ده مسوليين كسعوتي الدولاد ده علماء الدين ايه سيدوك ليه مسوليين ايه كسعوتي شركة ده عالميقة اه ايه كوة دلكا برامج كان ايا وحا اسكا كاشان ايا شركة ده كلا اه سلام سومالي بانك ايه شركة ده دوليمات كا ايه دلحيس كا ايه دايبة adeegan ayaa dadka u sahlaya in si fudud ay u soo gutaan umrada iyagoo iska bixinaya qiimo yar waxaana marka hore laga qaadaya 130 iyagoo inta kale iska yaryareenaya waxaana ay helayaan dhamaan adeegyada ay u baahan yihiin ilaa ay dalkooda hooyo dib kaga soo laabanayaan ugu horeen maamulka xigeenka shirkada duulimaadka iyo dalxiiska ee Dayba Cabdi Fattah Cusmaan Ahmed ayaa daafuray munaasabada kaasi oo sharaxaad ka bixiyay adeega musaacid adeega ay soo kordhida hadda oo ah adeega musaacid wuxuu noqonayaa qaabkiisa waa adeeg bangi salaam Soomaali banki anaga aan u geeyney oo aan dhahnay dad mu'tamiriina oo cibaadada u baahan oo waxa jira lacagtooda bishi soo gasho meelna wax eesan u dhigmi karin una baahan inay soo cibaadeystaan waxaan u baahanahay qardul xasanki aad sii jirteen dadka inay maalkooda adduunyo ku tacbadaan ayadoo kala oo wax faa'iido profit aadan ka raadinaynina in aan noo siidin dadka mu'tamiriinta cibaadeystaan anagani adeegii aan u qabano oo adeegii fuliyaasha aan noqono waxaan isku qiimo ka qaadnaa qofki musaacid ku baxay iyo qofki keeshiisa ku baxay adeegaasi oo inta ugu talagalay suuradiisa waxay noqonaydaa qofka mu'tamirka u baahan wuxuu iimaanayaa xafiiska shirkadda wuxuu dalbanayaa adeegii shuruudo ayaa la hordhigayaa shuruudahaasi markuu foomkooda buuxiyo waxaa la dalbayaa adeegiisa ayaa loo dalbayaa kadib warqad ayaa la siinayaa wuxuu hormarinayaa 130 lacagta guud ahaan ee safarkiisa ah 130 ayuu hormarinaa inta ku harsanay 170 kaas kala waxaa ka dabaraya Salaam Soomaali Bank ayaa ka dabareeyo waxayna u soo shubaysaa lacagtaasi shirkada Dayba shirkada Dayba waxay qabaneysaa adeeg walba oo qofkaana u baahnaay ee adeegii aan soo sheegno dhan ah oo umradiisa u baahan ilaa uu ka soo noqonay maalinka soo noqdo 11 bilood ayaa waxa loo xisaabinayaa lacagta inta ku harsanayd 170 inuu ku bixiyo bil walba ayaa loogu qaybinayaa 11kaasi bilood inuu ku dhameeyo ayaa loogu talagalay adeega qaabkiisa sidaas ayuu noqonayaa waxayna dan iyo maslaxada koowaad ugu jirtaa qofka mu'tamirka ee doonaya markaasi lacag aanan u wada aruursaneyn ee raba inuu soo cumreysto Salaam Soomaali Bank si wanaagsan ayay noo soo dhaweeyeen muddadii shirkada ay dhisneyd muddo ku dhow wax yar aanan wax badan ka badneyn ayaa shirkada wixii horgeday mashruucaasi Salaam Soomaali Bank madaxa shirkadaha Salaam Soomaali Bank Cabdullaahi Sheekh Cumar Maxamuud oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in adeegan uu waxtar u leeyahay bulshada Soomaaliyeed sida hadda aan arkaynay waxa si fiican runtii aan u fahmay qaabka ay u shaqeynayaan Dayba runtii waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xaflada daafurka Dayba ay musaacid maxaa yeelay waa wax ay ku soo kordhiyeen bulshooyinka Soomaaliya traveliska ama waxyaabaha loo yaqaano shirkadaha duulimaadka runtii waxaan muddo dheer 2004 ilaa 2009 aan ka shaqaynayay wali qaybta xajka iyo cumrada rag badan oo aan wada shaqaynayna meesha way fadhiyaan iyadoo la sii horumariyay marka oo la keenay adeega musaacid waxaa la dhihi karaa intii ka faa'iideysan jirtay ka badan ayaa ka faa'iideysan doonto maxaa yeelay waxaad moodaa si un inay u fududeeyeen sidaas darteed waxaan leeyahay anuu ku hadlayo magaca Salaam Soomaali Bank mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin waana bogaadinaynaa Cabdullaahi Noor Cusmaan gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inay rajaynayaan in adeeggan ay iska kaashanayaan Dayba iyo Salaam Soomaali Bank oo meesha ka saari doono cabashadii badneed ee ka taagnayd umrada marka qaarkood way dhacdaa waxaa jira dad isku lacag bixiyay dadna ay degeen xaranka meel u dhow adeeg fiican hal qof ka su'aali karo cibaadaysi karo qofna waxaa la geynayaa meel masaafo aad u fog ah aan qofka xitaa aan xarig soo gaari karin
قار كمدا علمادي iyo masuuliyiintii ka socotay wasaaradda diinta iyo qafta ee ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay adeegan cusub ee musaacada kudu warfi aan waa sheegteen warfi aan waa soo badagteen soo badagteen si ka fiican Allah idin kala dhigo subhanahu wa ta'ala ilaahayna ku isku kaalmeysta taacadii sidbaadiisa Allah naga dhigo ayay mahsiin khidmada qurux badan oo tacaawun مساعدة سيد مجلس الرموطة رنتي وأليك رسالة إبراهيم سنوي تانين قف كستا أو أن كاش ترابو دان هلي كرين نوي أنفع عيسا وحوغا ينتهلا لكن أول ذين وصلت كي يريريو منامج دبعا نافعة هورين اللو تجابي وعالم الإسلامي ما يلقى دان كجرا وسيد مجلس الرموطة ومساعد qaar kamid ah macaamiisha shirkadda Dayba ayaa ka hadlay adeegyada wanaagsan ee xajka iyo umrada oo ay qabatay shirkadan waxaan hambalyo iyo runtii bogaadin aan ku garab istaagayaa shirkadda Dayba iyo masuuliyinteeda iyo Banki Salaam labadooda iska kaashada runtii mashruuca musaacid aniga runtii waxaan kamid ahaa macaamiishii sanadkii dhaweyd loo adeegay oo Dayba uu adeegtay waana aadan u mahadiyay hadda oo ibn Saacid helayna waxaan filayaa inay ka sii fiicnaadaan waana soo dhaweynaynaa insha Allah ta'ala waana u mahadcelinaynaa sidii fiicnaad ay noogu adeegeen aniga iyo muhtaramiintii kale aan markaa hawshaas زكريا أحمد موسى تي في قشبله مقدشو